dadweynaha reer Wajaale oo garab ka helaya maamulka degmadaasi ayaa maanta iskugu soo baxay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo qashinka maadaama maanta ay tahay maalinta loo asteeyay ololaha nadaafada ee 7 Abriil goobo badan oo kamid ah degmadaasi ayay bulshadu reer Wajaale ka nadiifiyeen qashinka maayirka degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halista uu keeni karo qashinku waxaana sidoo kale qayb ka ah gurista qashinka barsaab ku xigeenka gobolka Gabiley qaybaha kala duwan ee bulshada Wajaale ururada haweenka ururada dhalinyarada kumanaan qof oo reer Wajaale ayaa maanta ku hawlanaa gurista qashinka si deegaanka looga dhigo mid bilicdiisu sareyso waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay barsaab ku xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo tilmaamay ahmiyadda maalintan u leedahay shacabka reer Wajaale maanta qashinkii keeneen oo biyaha ummadda oo dhan roobka ka sugaysa halka ay soo marayaan meel baa loo sameeyay dadku ay qashinkii meesha loo sameeyay intay kala soo baydhaan halka ku soo gurayaan toga dhexdiisa soo dhigayaan taasina si darro weyn weeye dadweynaha dhammaan Wajaale waxaan ku baraarujinaynaa oo ku amrayna inay ka daayaan toga Wajaale qashinka ay ku soo gurayaan madaxda booliska iyo maamulka degmadana amar cad waxaad ku qabtaan cidda aad ku aragtaan ee togaasi ku soo ridaysa qashin tallaabo ka qaadaan sharciga sidoo kale waxa warbaahinta isaguna la hadlay maayirka degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo isaguna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in maanta oo kale ahmiyad weyn la saaro sidii qashinka loo daadgureyn lahaa isla markaana loo xaalufin lahaa si shacabka reer Wajaale looga badbaadiyo halista uu keeni karo qashinku isagoo sidoo kale maayirka degmada Wajaale shacabka ugu baaqay in laga daayo qashinka lagu shubayo toga Wajaale والله نافذ سومالان سادرات هذان هاي dadweynaha ku dhaqan degmada Togo Jaale waxaan uga qayb galnay si aad iyo aad u sareysa inkasta oo qorshe sidaan ugu talagalay inay haddana boqolkiiba boqolaad baa lagu qaatay aad iyo aad ugu gudbaan jiray imika oo xoog laban ku haynaa waxaan dadweynaha u sheegaynaa xashiishka biyaha wax kasta oo togaasi qashina in laga daayo dhowr jeer hore ayaan idin soo jeedinay laakiin saddex uma dhigin imika wixii ka dambeeyay haddii ilaahay dhaa tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa insha Allah cidda meeshaasi wax dambe ku soo rogto haddii laga joojiyo nadaafadana sida aan u sii wadno isagoo xabad baca ama xabad qashin ku walbeen arki doonaa saadaraadoodu waxaan leenahay dadweynaha la nala shaqeeyo nadaafadda ha la ilaaliyo xilligii roobkii ayaa imanaya roobkii iyo qashinku haday salaana cudur baa ka dhalanaya qoyaankaasi saadaradeed intaan imika roobkaasi una si fiican u din waa inaan nadiifino meeshaan maanta kaliya ma haynaan ku noqono waliba waa Jaafar Awil Hareeri shabakada wararka ee Gabiley News Network magaalada Togo Wajaale